قصده هستا تعال تلاقي كو برمي تاريخ حمد ايجا رادي سوي الكايب تالو الله هون حارستي وحسمية افكورية لا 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 ودي قديم نعلي وي وحيا واسن كحسستا ودد حيب تمري ورئيسي سو قد بينا يوا يا ارغني مفند يمن نروليد او كسر قوان لباتن سنو ومحمد سعيد عبدي اما سيد الله يقان بيكي او مردن بنا اللي يري شيخ مبارك او ان لا يشي ورئيسي قارع محمد سودو اما سنت صح ان عم شي مالي وان كدو هي يي شبكه دادن قرخ بدن ام بيسان ورئيسي وحا او سو بندغيا نولشي سغارك اه رد قاجسكي اي مقدشو اينو كسو بلابينا عريغابا اي بنتلان اينو سغا تعبري دونا الى ان تانتا سو دغنا هرغيسا كبن كان ميل قرخ بدن ري غري ودن اه ميل قرخ بدن ما كبرت وي ان halkan oran jiray waxa maaliyo dushii ran jirayna waligeey dushayda kishimaan saaray way fankana meel qurux badan ma ku bartay reer Puntland waa dad ashraafa inta badan dadka maaragtay youtuber-ad markay ku caayeen anigu cidnaba ma jawaabo markaa kabtan ayuubna waxa leey magaca cayda leh aan seedi waayee maxamed oo xidiga ka ahaa masraxyada faneed ee Soomaalida iyo bilowgii kooxda xidigaha ayaan wax badan ku ogaan doonaa waayee xidiga ayaan dhaxd ayaan ku ayaan gali doonaa way laakiin waxa xidiga warataa xidigu si ku asaasmay نمام بدن بدی بده حکس وقتی میشه کرامه یه لیره دو هروسی دلگه شدی چریو وحیه گوده سعبوی لبی نگون لای لکن گه سرگه سوگاری وای این مرکا حال کسی کو اساسا در هستن مرکو نو تو می هستی و هریسی و ریسی کن وحیم کور دو حد دننا قارکم میده قیسوی این که هزها و قاضی اولی آنو کور همین این نگو آکلا سافی دننا کو تعایل کلوگه چیرو یه کو سیاست دکو سابسان نخر علی من کاری بی kala raisanaysi soo rogta rabbi baan wanaag ka rajaynayaa heesta waxa ay keenay abiib iman xasan nin wariyaha baa iska leh dabadeedna qisadeeda ilaa wareysigeena uu ka soo gaaro bk oo fanka ka geegay isagana baxay masraxyadii faneed ee raadkiisu marayna ay wali u ooman yihiin oo dhaqanka ma oran karnaa dad dhaqankii ma nicin ee wuxuu nacay muusigii iyo dahawlihii iyo garaabadii iyo wixii uu nacay deeniyo inaad kalaasha ka xalaashi waa caadi ka xalaashi waadi culimada ba kuwo kul suugantuna waa hub lagu dagaalamay inta wareysigani socdo waxaan wax ka baran doonaa bk iyo jacaylka bk iyo balwada bk iyo siyaasada sida aniga u haya oo otadi dheereed ba si maray baan kulba dibiyay waxa uu ka tabay maraya orkan gunaad buu culsi sidan sida weegay ba ilaaladii madaxtooyada joojisay sida ilaahay wax iga dhigay qaadkii yaraay organkii wax noo istaay waxaan moodayna ilaadeen ka dhaxashid qaqo bilay tooshkii bay sidaa ay noqotay boorkii igu yaalla organkiina saasaan u hayaan yaro garaabaana wasta waxaad ila bogan kartaa wareysigan qaybtiisa koobaad barito marka waa baryo saacadda afrikada barina ay garaacdo kowda iyo barka duhurnimo waxaad kala socon kartaa boga miisaan iyo axmed shimaali ama waxaad naga raadin kartaa barta youtube-ka oo aad ku baari karto miisaan tv